السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعه وناكسن اخياري تاريخ دوا افري لباتن كمي سندك لبكون افري لباتن برنامج كو واكي لبات مانتو جمعه نديسو قد بنينو هدبا برنامج كينا وحنو دي كوفا فاهين دونا قضب مهيمة محكمة دا عدالة دا الدونكا يا سو سارتي قرال كي لغفي ليي مانتا اني سو سارتو او اها in siddeg dega Israa'iil ay u joojiso dagaalka ay ka wado iyo duqeymaha magaalada Rafah. Israa'iil sidii hore u sheegtayba markii qaraarka uu soo baxay ayay laba jibaartay duqeymaha iyo weerarada ay ku hayso dhulka Falastiin. Waxay sidoo kale dhibaatooyin ku bilowday isbitaalada iyadoo dadkii isbitaalada ku jiray ee dhaawaca ahaa cabsi darteed inay halkaa lagu gumaado eheladoodu ay ula soo baxeen iyagoo loola cararayo weliba lagu soo watay sariirihii isbitaalka. Waqtay qodobada kale ee barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah dagaalka socda Al-Qassam oo warar cusub soo saartay iyo halka la kala marayo iyo weliba wadaadka Xisbullah oo mar kale si la yaab leh u dhaartay maanta dhaartiisu matii hore mise waxbuu ka bedeli doonaa. Haddaba la tafaasiisha wararkaasi wixii kaloo soo kordha ayaynu barnaamijkeena intaynu ku jirno idinkula socodsiin doonaa. Haddaba maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa maanta war soo saartay, waa la filayay warkan, waaynu ka sheekeynaynay inuu soo bixi doono ilaa xalay barnaamijkaygii aan ku soo qaatay Israa'iil inay tiri waxaas anagu dheg jalaq uma u siinayno go-aan siyaasadeed iyo mid militari midku doono hadduu ka soo baxo ayay yidhaahdeen. Sheekadaasu halkaasi noo joogtay. Laakiin maanta Israa'iil waxay ogeyd go-aanka inuu soo bixi doono. Saakaydii hore barnaamijkan kii ka horreeyey waxaad ku daawateen in Israa'iil duqeymihii ay sii xoojisay marinka Gaza iyadoo isticmaalaysa diyaarado, iyadoo isticmaalaysa maraakiib badda kasoo tuuriyeynaya iyo dhulka oo ay madaafiic kaga garaacaysay. Intaasoo dhan marka macnuhu waa fariin ay diraysay oo ahaa waxaa rabtaan soo saara annagu sida aan rabno leh u shaqaysanaynaa. Hawshu saasay ahayd. Haddaba marka aan idin tuso maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa waxaa la leeyahay waxay amartay Israa'iil qoraal ay maanta soo saartay inay joojiso howlgallada militari ay ka wado Rafax sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddaba warbixinta waa sii socotay. Waxaan leeyahay maxkamadda cadaaladda ninka madaxda u ah ayaa amar soo saaray. Ninkaasu waa nin asalkiisu Lubnaani yahay, waxaa lagu magacaabaa Nawaaf Salaam. Maanta Jimca ayaa waxaa maxkamaddu ay tiri waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyaa weerarka Israa'iil ay ku hayso Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Rafax. Waxyaabaha kale ee qoraalka ku jiray waxaa ka mid ah oo muhiimka ahaa in sida ugu dhaqsiyaha badan Israa'iil ay u furto macbarka Rafax si gurmadka iyo gargaarka ay u soo markaa maraan halkaas. Ninkan maxkamadda ra'iiska u ah ama madaxweynaha maxkamadda ah waxaa la yidhaahdaa Nawaaf Salaam la yidhaahdaa, waa nin caraba, waa nin Lubnaani ah, waaye Lubnaani waaye. Marka ninkaasaa amarkan soo saaray isla markiiba marka Israa'iil falcelin ay ka samaysay. Wasiiradii xagjirka ahaa oo dhan horta waa afkay wada furteen, wax ka jira male, waa maaragtay arrintani waa nacayb loo qabo Yuhuudda, annagu hawsheena waa wada binaqafiir iyo kii kaloo maaliyadda iyo motris maalirada iyo waxoo dhan way ka wada hadlayaan. Macnaha waxay u muuqdaan inay yasayaan maxkamadda. Marka maxkamadda waxaa leeyahay sidan oo kale markay qoraalka usoo saartay waxay qaramada midoobay iyo golaha ammaanka ayay waa sidii loo hirgelin lahaa ayay u dirtaa inay ka shaqeeyaan. Marka waxaa la filayaa in isaga yimaadaan golaha ammaanka si markaa arrintan looga hadlo. Dowlado badanaa durbaba marka soo dhaweeyay qaraarka waxay leeyihiin waa qaraar fiican. Koonfur Afrika oo kale oo iyadu hawshan aada uga shaqaysay way soo dhaweysay, waxay tiri waa qaraar aan hore loo arag, waana muhiim, laakiin waa in laga shaqaysiiyaa oo waddadii loogu talagalay la marsiyaa. Gola ay leeyihiin carabta maaragtay qaramada midoobay iyaguna way soo dhaweeyeen, dowlado badanaa soo dhaweeyey,
marka dhamaantood waxay leeyihiin waa wax loo baahnaa. Waxaa kaloo soo dhaweeyey xamaas oo iyaduna sheegtay inay tallaabo wanaagsan tahay in la joojiyo weerarka cadowtinimada Israa'iil ay ka wado Rafax oo markaa dhibaato ay ugu geysanayso. Intaas marku waa iska wixii lasoo saaray iyo falcelintii ka timid, intaas waa okay. Laakiin Israa'iil haba yaraatee wax ma dhegaysatay maxkamaddii. Macnaha moogtahay maxkamaddu markay wax soo saarto, haba yaraatee Israa'iil ma u eg tahay wax ka baqaya maxkamaddaas ama ixtiraamaya oo dhegaysanaya ma u egtay. Haddaba Aljaziira ayaa warbixin qortay, waxay leedahay duulaanka dhinaca cirka ah oo aan horay loo arag ayay ku qaaday Israa'iil xaafadda Rafax. Rafax ayay si xun u duqeynaysaa kadib qaraarkii maxkamadda cadaaladda adduunka ay soo saartay. Waa ujeedaan, markii maxkamadda cadaaladda adduunka ay qaraarka soo saartay kadib ayay si xun weerar dhinaca cirka ugu qaaday. Wariyaha telefishinka Aljaziira ayaa soo sheegaya in maanta oo Jimco ah diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay qaadeen weeraro kuwii ugu xumaa muddooyinkan oo ay ka geysteen duqeymo xaafadda Rafax oo ku taala koonfurta Gaza. Haddaba weerar culus waxay ku soo beegmayaan wax yar kadib markii maxkamadda cadaaladda adduunku ay soo saartay qaraar ay u baaqayso in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo dagaalka ay ciidanka Israa'iil ka wadaan Rafax. Haddaba wariyaha telefishinka Aljaziira ee warbixintan soo diray wuxuu leeyahay madaafiicda gumaystaha Israa'iil waxay duqeeyeen cisbitaalka Mustashfa Al-Kuwait ama cisbitaalka Al-Kuwait la yiraahdo ee isagu markaa ku yaala bartamaha magaalada Rafax. Waxaana sidoo kale la sheegayaa inay rasaas maaragtay ku furayeen cid kasta oo usoo dhawaata aaggaas. Waxaa sidoo kale dhibaato ay soo gaartay qaar ka tirsan shaqaalaha gurmadka oo iyagu markaa dhibaatooyin qaar ay ku dhaawacmeen weeraradaas. Wax aan ka naxayno ma leh taaginta Israa'iil. Markii maxkamaddu ay soo saartay Yasid iyo maaragtay yaa wax naga qaadi kara camal ayaaba aad loo duqay Rafax. Cisbitaaladii xataa waa la duqay. Halkan Aljaziira waxaa ku qoran in cisbitaaladii nagti laga geliyey. Marka dadkii cisbitaalada ku jiray haddiiba cisbitaal aan lagu fakanayn, ninkii ehelkiisii ama dadkiisii ay cisbitaalka yaaleen muxuu sameynaa? War intuu nool yahay la baxso oo gurigaaga la tag, daawo meeshay rabtaa ka timaadee. Waxaa xaafadaha cisbitaalka u dhow sariirtii cisbitaalka lugay leedahay moogta sariirta cisbitaalka. Sariir cisbitaal waxaa la sii riixayo oo guryaha loo wato oo dadkii dhaawacyada cisbitaalada lagala cararaa waa yaabisaa. Aan idin tuso video yaable oo laga soo duuba sheekada. فالجرحى والكوادر الطبية من مستشفى كمال عدوان بعد القصف العنيف الذي تم خلقه الآن إخراج المصابين في وسط الشارع لا يعرفون لاي واطع مركا حال هالكاس ومرا لنا عم مركا ساحة دقالك أما دقالك يو حالة دي سمركا لقاها الله يو سيدي وحيهين نبكي iyagoo intaasoo duqeyna sameynaya u fiirsada hadalkayga, iyagoo intaasoo duqeyna sameeyey oo badda kasoo toogtay oo cirka kasoo toogtay oo wax walba sameeyey, hal kilomitir ma dhaqaaqinay leedahay Jaziira. Wariyaasha Jaziira Jabaaliya meeshii ala kala joogaa, Rafax meeshii wax horumaro la sameeyey maleh, nigtaasaa la isku hayaa. Nimanka muqaawamada niman duqayn lagu cabsi geli kara maahana lee. Haddaba waray soo saareen marka Alqasaam caawa maqribkii waxay leeyihiin Alqasaam waxay sheegtay howlgallo dhowr ah inay sameeyeen maanta. Kataa'ibul Qasaam waxyaabaha ay maanta sameeyeen oo kooban waxaa ka mid ah inay beegsadeen maanta 8 taangi, waxay sidoo kale beegsadeen oo ay gubeen 2 katarabiil ama makiinadaha dhulka qodaa oo ciidanka Israa'iil ay wateen. Waxay sidoo kale sameeyeen inay ku rideen hoobiyayaal ciidanka Israa'iil meel ay joogeen.
waxay sidoo kale sameeyeen isla maanta weeraradii lagu soo qaaday ay kaga jawaabeen inay toogasho meel fog ah ku sameeyeen askarta Israa'iil oo ay toogteen. Waxay sidoo kale sheegeen Al-Qassam ee qodobka kale ay maanta wixii dhacay ay kaga hadleen waxaa ka mid ah inuu dhacay dagaal toos ah oo foolka fool ah oo ay iskaga horyimaadeen iyaga iyo ciidanka Israa'iil oo ay askar badan kaga dileen. Waxay sidoo kale sheegeen inay ku jireen dagaalka miinooyin ay u rakibeen ciidanka Israa'iil oo halkaa ay nagta kaga geliyeen. Marka maanta waxa dhacay wax caadiya maahayn. Cirka iyo dhulka iyo meel walba inta ka soo weerareen ayaa hadda waa maqlaysa sideed taangi ciyaarmi ah ayaa la gubay. Waxaa la gubay makiinadaha dhulka qoda cagafcagafta oo ay godadka iyo ufaysyada ku samaystaan. Waxaa barbar socda miinooyinka, waxaa barbar socda askar toos iskaga hor imaanaysa oo nagtil iska gelinaya. Miinooyin kale wax intaasaa aan waxay yidhaahdeen maanta aan maaragtay nimankii saasaa u galnay. Waa midda ay leeyihiin wariyaasha marka ay leeyihiin wax horumaro weynana ma samayn, waxaasoo madfacana maanta Gaza waa ku garaaceen oo waa ku rideen. Ninka la yidhaaha wadaadka Xasan Nasrullah ee Xisbullah hogaamiya ayaa war soo saaray. Wadaadkan marka iyo aagan shimaalka la yidhaahdo waqooyiga Lubnaan aada aniga ugama hadlo, dad badan way soo weydiiyeen Xisbullah maxaa dhacay ay yidhaahdaan. Xisbullah sidooda meesha dagaal way ka wadaan, laakiin waxbaa loo xariiqay, meelaa loo xariiqay, xuduudda meel u xariiqan camal dadda intaa dhaafina la yiri waayo. Iyagii Israa'iil halkaasay isku cacaysadaan, ninaa laga dilay Xisbullah, kuwaan xagga madficay kusoo dhufteen, kuwaan korontay jareen, kuwaan saanay sameeyeen, halkaas ma dhaafi karaan. Iyagoo haysta Xisbullah madaafiic waaweyn oo ka xoog badan kuwa ay haystaan muqaawamada Falastiiniyeed. Falastiiniyiinta waxay duqaynayaan Casqalaan iyo Talaabiib iyo dhulkan nagta ka gelinaya, iyaga waa dhaafi karaan weliba. Laakiin wuxuudu marka waxaa la yidhi wax meelaa loo qoondeeyey iyaga iyo Israa'iil. Israa'iilna dhinacan Xisbullah iyada meelaan ahayn ma dhaafi karto, kuwaana intaa ma dhaafi karto. Marka waa sheeko ku saabsan intaan yaan laysu gudbin, intaan laakiin nagta isaga geliya madaaficdiina isku ceceysada. Marka sheekadu marka naf weyn male, wuxuu haddii wax xadidan camal ay noqdaan xataa aada ma looga sii hadlo sida looga hadlo dagaalka ka socda Gaza. Gaza dee waxba layskuma reebanayo, wax laysku reebanayo wixii ay heli kareen muqaawamada way tuurayaan. Laakiin nimankaanu inay wax kala reebanayaan markii la arkay oo fooda hore kuwa jooga, kuwa raadaar meeshaan jooga, magaalo u dhow xuduudda, intaas ma dhaafaan. Marka sheekadoodu marka halkaasaa marka waxaa la yidhi xoogaa naf badan male, meeshooda furun ha ku furaan haaska, ayagii waa isku booboteerayaan. Maanta dhan Israa'iil waxay leedahay middaan ku dhigo Xisbullah, Xisbullah waxay leeyihiin wallaahi middaan idin ku dhigno ayaabashaan, tuuriyo xuduuddana ma dhaafayaan. Intaas droona xagga ka soo gudbay xuduudda loo ku dhacay, madfacay soo riday meel xuduudda u dhow ku dhacay magaalo meeshaas saasaa ka socota. Marka waxaa leeyahay rugaa u laaban camal maqash. Nimankan Xisbullah sidooda dagaalka sida toos uma gelin. Nimankan la leeyahay maaragtay xuutiga waxba ma kala reebanin, ayagana waa la duqaya, ayagana maraakiibtay nagta ku hayaan, isbaaradooda meesha ay dhigteen jidgooyada jidgooya u taalo, Maraykani waxa ma soo mari karaan. Nimankaas waxba ma kala reeban. Ciraaq wixii tabara way ridaysaa maanta ugu dambeysay diraarada daroona dekadee ku weeraraan, wuxuu qof walba wixii tabartiisu ridaa. Laakiin nimankan waxaa leeyahay waxay awoodi karaan ma samaynayaan. Cilada marka meesha ka jirta waxa waaye, Xisbullah awooday u leedahay Israa'iil magaalooyin waaweyn inay duqayso, weliba gantaalo culus ku duqayso, laakiin maxay u samayn weys? Waa xuduuddan ugu meeraysanaysaa. Marka waa intaas ma dhaafi kartaana leeli ciddii tiriba. Marka waa kaas. Marka hadda war inaa kasoo qaadanaynaa warbixintiisa anigu marka aada ugama hadlo markii saas hawshu noqotay ma ku sii taraaraxaba. Marka waa wax badan ma ka sameeyo. Marka wax yar marka arin yaraa maanta usoo qaatay, sababtaa usoo qaatay halkaanay ku qoranta waa arkaysaan. Aljaziira waxaa leedahay wadaadka Sheekh Xasan Nasrullah wuxuu sheegay Netanyahu in uu maaragtay sugi doono muqaawamada Lubnaan, tallaabooyin kaloo dheeraadan qaadi doonaa waaye. Xogeyaha guud ee Xisbullah Lubnaan Xasan Nasrullah wuxuu sheegay
ما دام إسرائيل أي آد وحوجسي والرضي أي كوغادي سيرفح يدو محكمة عالمية أنا أي قرار صوصارتي وحوشي إن نتنياهو أي تايمركن مقاومة غير لبنان إنو كسو الدونو وحيابو مفاجأة عم الله ليابو وحوشي مركا وحيابو الله ليابا مركا سمين دونو محكمة عدالة دور صوصات وادي دي كان سمسي وليد غيمه واسيحو جنا نترياهو حول لغسو دونا وحيابا الله يابلا مركا انتا او شوقات مركا وانتا مركا وحي هرمي عشي كذا مسي مركا انتلابا كارو قادي دونا تاسو اي سببتا لسو يدينا اي وما رتي هل كان لوغا حد لاي مركا واركي دونا مركا وذاتك حسن نصولة بل وحا او سمايو ايو انا وحي سو اسكا هذا ليهيني ينكا نوكي القسام عاو هدنا فيديو كالي اي باهيين فيديو كالي حالي فيديو كي اي باهيين وحكو شرحان نكي سرقال كاها هدا عاو فيديو كالو حضليا اي سوديين معنا ضدكي ما حضليان لكن فيديو كي كاميرا دا اي وحالة صدو با اي لقد عملو حضليا وحيليهين افر اسكري او اي سنوين كهر قبصدين دور صراحة استان و إسرائيل أي مر والبا ولا هذا الذي كبر حيسي وسيف وجانسي أفر تاسي صوبر دجال وحير هذين أفر تاسيد لو إلو بي أي أكوي تضوض أكتوبر أي نتنياهو يهرجي سأربان إنه يو إلو بان مرك عائلات كأما قيسس كأديك إدين تلا معنا أفر تاسنا دت كودي ولا سوا حسوسي كوا هذا الله يستنا كوا شو كلام نقول دونا أنا للي هاي مركا أديك يدين تعالى دت يهو دت كود مقيه هاي ساعة ساعة دي كل عدونت كدي بنو حلوس وجب جبين يا ساعة دي للي هاي وقت يدين مهرن وعجباب سي وقت جن معناه شيء كذا وأنا ما ربتا دت كينو إلا سود يا دار ربتان حوشة هالقصة قي دول الدين علاش كسر هذا دي دان ده دت كوا تغيان مركا هاوشا سيداس أي سبيل مركا داري دي تصور بحل لغا قري القسام وحي باهي سي فيديو عصب ومركا أكو صابسن محابيستا أي هيستو كتايب عز الدين القسام وحي سيدا أي فيديو عصب ومركا أي كوشي غيان وأي فرهين وقود ريان قوي سسكا دادك إهلادو دا أي هيستان أي قزل وغايو فيديو وحا عوال لغا لغي موحاد او اللو بي دونتان محابيستا تضمد أكتوبر سيدي آد او اللو دين كوان iyagoo markaas soo bandhigaya afar ka tirsan ciidanka Israa'iiliyeenta oo hore u qabsadeen dhowr sano ay haystaan muqaawmada Hamas waxay sheegeen inay kala ahaayeen afartaas Shaul Aaron wa Abraham Mengistu wa Hosham Said wa Hadar Golden marka 10 sano ku dhawaad ayay kuwa gacanta ku hayaan kuwana de wadadii kale mari doonaan li ama waa dhiman doonaan markaas dadkii mudaharaadka waxa ka dhacay meesha way yaabsa hadaw marka videogaas isaguna fariin kale oo lagu hadlayo ayuu ahaa dadkan maartay ehladooda laga haysto